وبرنامجكي لبي تبنادي برنامجي دي تحاناها يعني كوغا هل ديني تاريخ دي سوماليا آن کو بلابه کدیمرکی ای میل مرویده ای تلا دی روش که های دین آرنت حق دول که سومالی ایتو بیه دهتا لان دگال لگو دمینن ایسی کله لوگو ورگو و های دین فدریشن ای سمیستان حریر که او دحیه میده گو سوفیتی ای سومالی انو میل حنو مرایو ایا دبا یقدی بیشی سپتمبر سندی کنی سگال بغولی تدبی تدباتن که و هر روش که ای بلابین انسی حوگ دایو وردو ایتو بیه ایگو سوداد گرهیان خفر بدن وقتی هداسی و عیدم دی سومالی دا او هو نا مقع جبه دی لورن چی ری دولیو اسلفا ای قابسدن مقاله دا چکچگا ورد عیدم دا سومالی دا ایتو بیا کو قاده نا و های هاین قاسی دخسله او سعوده او گوشو های هاید مرکا لگا سو بلابا گوده میدان حکنن و حاصل مرکاسی سیحو گو بای اسکاشگی دحمره یه سومالی دی ایو قومی دی کلی ایتو بیا ایتو بیا انکا برکاسی کسور چی دو ای کم دا هاین عروسه ایو رومد دگن بالی ای هرر وحنا وقت قاسي لسمي جبهة دي يدنا لغران جري سومالي أبو لبريشن فرونت يدو إسلام مركزنا وقتيا داسي عيسو بحين إريدي ها سومالي وريا يه سومالي أبو أكتوبر ستيو يتوان كيدي كون يساقال بقول يتدبي تدباتن كي أيا كوحدة لدقال لنكا قق حسدا يدل كي لغران جري جرمالك قلبيت أيا وحا يكو قولي استنين فورتان دا يورادا يلحاي سيركا دا لفتانسا يه جرمالك وكوحدة لغران جري بيدر مينوف أي سوقة فالتو أي لتغير مقدشو قدام بين تي مركي أي ميلة بدن سومالين Soomaalidu gacanta ay arintaasi ka siisay Jarmalka inay u meel marto ayaa waxa rajay ku gashay inay u soo joogsan doonaan reer galbeedku danjiri waqtigaas Soomaaliya u fadhiyay Jarmalka ayaa waxa waha Yusuf Adam Bookah Yusuf oo imika Jarmalka degan ayaa waxaan weydiinay bal sida uu u bilaabmay xiriirkii arintaasi diyaaradda ay ka yeesheen Soomaaliya iyo Jarmalka galbeed markii arinta dayuradu ay dhacday sida aad la socotaan ayaa sida aad u sheegtay rajaga shay Soomaalida in wax la qaban doono ama Jarmalku uu caawin doono inkastoo de ay marka dagaal ku jirnay xaqii wax ka tarka muxuu aha ama hufaat ama wax kale oo u dhigmahaate way ka yara fogaadeen ma ay jaalaysan laakiin waxay waxyaabo kale oo muxuu aha xagga dhaqaalaha ah ayaa mooday inay u leexdeen iyo raggii uun marka muxuu ahaa soo dagaalamay oo dad badan la keenay halkan oo dagaalkii wax ku noqday oo ay dhaweeyeen dhinacaas ay ka doorteen laakiin dhinacii hubka wax qarsoodiyo mooyaane wax kale oo aanan u ogahay oo ay doorteen oo jiray ma jirin maxay ahayn Yuusuf markaan tahay waxa kale diyaarka waa in xagga dhaqaalaha marka la eego ee Jarmalku ay doonayaan Soomaalida inay siiyaan waxa ii yeeray markii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Gansar baa ii yeeray isagaa warka ii sheegay oo yidhi dayuradu caynka weeyaan saasaa dhibaatadaasa naga haysata dee waxaan jecelahay bal inay horta degto oo la demoo ahaa markii adigu dayuradu ay degtay ee waxaa haddana ka daba tegay nin la yidhaaho Benfish oo Jarmala oo wasiir ah xafiiska muxuu ahaa madaxweynahana jooga oo troubleshooter bay yidhaa hangaaladu ninkii uu kolkaa wixii dhibaato ee dhaca ninka u baadi doonee xalila ninkaas haddeena xamar loo diray intaa ka bacdigeed waxaa ii yeedhay prime ministerka dowladda Jarmalka aniga ii yeedhay wuxuu igu yeedhay inuu dadka soomaaliyeed iyo baarlamaanka soomaaliyeed madaxweynaha soomaaliyeed baan u soo mahadnaqayaan dad badanna buu ka haysan lahaa sidaan warka ku qabo khubara ah ama dhaqaale xaggeeda ha ku ahaato ama si kaleba ha u ahaatee dad khubara ah oo badan baa raaci lahaa marka arintii markii aan gaarsiiyay wasaaraddeedii waxa la yidhi waxa hore aan u lahayn safar aanu ku soo marayno Italy iyo France marka taasaan ku dareynaa bay yidhaahdeen waxaan idhi ha ku darina laba arrimood oo isku mid ah ma aha aniga waxa ila tahay tan hore u lahaydeenna inaa gooni u wadaan booqashada muxuu ahaa odaygana inaa ka aqbashaan oo aa ku sugtaan ama marka hore ha ahaato ama marka dambe ha ahaatee deed waxaa waa laygu diido waxaa la yidhi waa iskaga mid baa laga dhigayaa waa lasoo marayaa halkaasaa muxuu ahaa warkii ku dhammaaday ma uu tegin odaygii prime ministerka ahaa ee codsaday inuu tago soomaaliya oo dadka soomaaliya u soo maadnugo ma jireen marka Jarmalka dhinacooda waxyaaba ay diyaariyeen oo ay doonayan ama mashaariic ahaato ama dhaqaale kale ahaato oo ay doonayan dalka ku caawiyaan waa jirtay waxyaabo badan baa jiray xataa waxaa jirtay in masalan beeraha oo ay soomaalidu muxuu ahaa caan ku ahayd in ay muxuu ahaa wax ka caawiyaan iyo wixii laga caawin lahaa ee soomaalidu markaa sheegan lahay
kaasu waxa ahaa danjirihi soomaaliya ka fadhiyay wadankaasi jarmalka yuusuf aadan booka bishii noofambar sanadkii 1977 ayaa dowladii soomaalidu go'aan ku gaadhay inay caddaystaan mowqifkooda ku saabsanaa dhinaca ruushka iyo xulafadoodii dhinaca ethoobiya habeenkii go'aankaasi golahii dhexe ee xisbiga uu gaadhay waxaa radioga magaalada muqdisho ka sheegay wasiirkii warfaafinta ee wakhtigaasi cabdiqaasim salaad xasan isagii ayaa nimanka idinku wareejin doonaa oo inoo sheegi doona sidii go'aankaasi lagu gaadhay iyo qodobadiisi waxay ahaayeen markii la ogaaday ciidamada kuubaanka ah iyo isbahaysiga soviyeetku hogaaminayo iyo hubka xaddhaafka ah oo ugu soo qulqulinayo ethoobiya waxaa dhacday in golihii dhexe ee xisbiga hanti wadaagga kacaanka soomaaliyeed uu soo saaray go'aamo ku saabsanaa arrintaas golaha dhexe wuxuu ka dooday tallaabooyinka la gudboon soomaaliya inay ka qaado dowladaha gurmadkaas isu soo kaashaday oo midowga soviyeeti hormuudka u ahaa qaar ka mid a xubnaha goluhu waxay soo jeediyeen in xidhiirka diblomaasiga ah loo gooyo dowladaha ay ka mid yihiin midowda soviyeetiga kuuba jarmalka bari iyo yementa koonfur intaba qolo kalena waxay qabtay inaan tallaabooyinkaas isku mar la wada qaadin oo aan laga wada qaadin dowladahaas oo dhan balse horta lagu kaaftoomo in dowladda kuuba xidhiirka loo gooyo midowda soviyeetigana khubaradiisa militari iyo tan rayidka aba laga saaro dalka waxaa kale oo lays tusaaleeyey in soviyeetigu ku xadgudbay heshiiskii kala dhexeeyey soomaaliya oo 1974 ay labada dal wada galeen markii uu soviyeetigu hubka iyo ciidankaba ku taageeray maamulkii mingistu xayla mariya doodaas dheer dabadeed ayaa golaha dhexe xisbigu soo saaray go'aanka qodobadiisu yihiin kuwan soo socda kow laga bilaabo taariikhda go'aankan waxaa buray lana joojiyey ku dhaqanka qodobadiisa heshiiskii saaxiibtinimada iyo iskaashiga oo dhex maray jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliyeed iyo dowladda midowda soviyeeti sannadkii 1974 labo laga bilaabo taariikhda go'aankan waxaa la joojiyey dhammaan wixii tashiilaad ahaa oo badda cirka iyo dhulkaba lahaa oo soomaaliya u fidin jirtay ciidamada qalabka sida ee midowda soviyeetiga saddex khubarada ciidamada iyo tan rayidka ah oo dalka midowda soviyeeti ka joogta soomaaliya waxay kaga baxayaan dalka muddo 7 maalmood ku siman afar dowladda jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya waxay warsatay tan midowda soviyeeti inay yarayso diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaraddeeda iyo laamaheeda ka jooga soomaaliya lana gaarsiiyo tiradooda mid u dhiganta tan kuwa soomaalida ah ee jooga soviyeetka shan golaha dhexe markuu arkay faragelinta dowladda kuuba oo usoo dirtay gobolka geeska afrika in ka badan 15,000 oo ciidamadeeda ah oo lagu taageerayo xukunka ethoobiya wuxuu go'aamiyey in loo jaro dalka kuuba xiriirkii diblomaasiga ahaa oo ay la lahayd jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya lix goluhu wuxuu amray inay dalka uga baxaan muddo 48 saacadood ah dhammaan diblomaasiyiinta shaqaalaha iyo khubarada kuuba go'aanku saasu ahaa qodobadaasu ka koobnaa xooggiisu kaasi waxa uu ahaa cabdiqaasim salaad xasan inkastoo haddaba soomaaliya ay saartay ilaa iyo 6,000 oo khubaro ruusha ah waxaa jirta in dalka suudaan uu isku dayo inuu kala taliyo soomaaliya inaanay ruushka saarin ka hor intii aan go'aanka la gaadhin isagoo u cuskanayay dhibaatada taasu u yeelatay iyaga markii talabadaasi oo kale ay qaadeen talabadaasi waxaa dowladdii suudaan ee numeru madaxda kaha ay gaadhsiisay wakiilkii milatariga soomaalida u fadhiyey suudaan ee markaa joogay magaalada khartuum oo ahaa xuseen saalax muuse isagii ayaa inoo sheegi doona sida warkaasi uu ku soo gaadhay iyo wixii uu ku dhaqaaqay anigu bixitaanka ruushka waxaan ku ogaaday anoo suudaan jooga oo mulk caskari ka ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ay tahayd markaa 25-kii bay ahayd bisha sebtembar marka anigu habeenka cashaan ku maqnaa ay tahay safaaradda maaragtay meeshii cammaan intaan guriga ka maqnaa ayaa waxa ii soo wadeertay guriga oo yimi wasiirka gaashaandhiga ee suudaan markaas oo loona jeeday maxamed cali bashiir latenant jeneral maxamed cali bashiir markaan markaa guriga kusoo laabtay 9:00 oo waxla meelahaas
ayaa xaasku shurto waxay ku tiri wasiirkii suudaanta maxamed cali bashiir ayaa intaad maqrid guriga yimi wuxuuna ku yidhi haddaad baxi lahayd ayaga bixin waa ku soo noqonaya wasiirka adigu 15 daqiiqo kadib ayuu soo laabtay keligii isagoo baburka mersiiska wata waanu isasaran marka wuxuu yidhi nakeen waan ku rabaay magaalada khardum baanu wareegnay runtii markaas wuxuu arrin maarta meeshii deg dega ayaan kuu doonayay arrintaasaana doonaya maarta meeshii dowladdiina inaad gudbisa markaasaa arrintu waa maxay marka wuxuu ku yidhi fiidkii hore waxaan kasoo kacay buu yidhi shir uu lahaa golaha difaaca ee suudaan shir uu lahaa ayaan ka qayb galay buu yidhi shirkana waxuu guddoominayay buu yidhi madaxweynaha maxamed jacfur numeyri marka waxaanu isku raacnay fariin aanu helay inaanu soomaaliya u gudbino sidaa darteedna maarata meeshii militeta jeebaa tahay aanu arrintaadi kuu sheego arrintu waa maxay baa marka wuxuu igu yidhi mulxaq askariga ee jooga maarata meeshii maraykan waxaanu ka helay buu yidhi war sheegaya in soomaaliya ay damacsan tahay ruushka inay saarto warkaasna markaanu sii dabagalay mulxaq asriga masrigana waanu ka helay ninka masriga marka mulxaq asriga maraykanka wax loola jira cabdulxaliim abu khazaala markii dambena wuxuu noqday wasiirka gaashaandhiga ee masar warkaas wuxuu sheegayaa buu yidhi soomaaliya inay doonayso ruushka inay saarto markaa taasaanu idin ka digayna arrintaasaanu idin ka digayna idin ka digno ayaan kugu yimi buu yidhi waxaana kuu sheegayaa buu yidhi laba dal waanu ka midnahay aniga suudaan iyo masar ayaa ilaa hadda ruush saaray buu yidhi masar waxa ka baxay ilaa 17,000 oo ruusha annaguna 3,000 baa naga baxay laakiin labada yadiiba maanta waxaan khasaare ahayn kama hayno marka waxaan ku leeyahay inaynu idiin digno aan lahay khasaarihii ku dhacay masar ama suudaan ku dhacay soomaaliyaanu ku dhicin waxaan markaa ku leeyahay buu yidhi ina dowladdu ogeysiiso soomaaliya inay haddii ay saaraysaa ruushka waa inay qoraal cad ka haystaan maraykanka iyo shuruud ay maraykanka la galaan haddii aanay taa hayn dagaalka ay ku jirtaan waa ku jabaysaane caynkaa samaynina digniinta caynkaasa ayuu maarata meeshii wasiirku ii sheegay waxaa sabadda markaa nala joogo safiirka ahaa maxamuud xaaji nuur gurigiisaan ugu tegey ilaa 10:00 iyo barkii arrintii baanu sheegay maanu fadhiisana markii baanu maarata intii wasiirku noo sheegay safaaraddii baanu furannay intii baanu qoraal ka dhignay waxaanu markaa goosanay labadiyaduba alitaaliya maalintaa waxay salaasada beri dhoofaysa ilow ilaa inaan raaco oo warka aan dalkii geeyo sidii baanu yeelo maarata meesha qunsulka talyaaniga ee ayaa gacan na siiyey dayuradda alitaaliya saasaa runimadii ku raacay waxaan ka degay xamar xamar markaa kadib wasaaradda gaashaandhigaan tegey wasiirka gaashaandhiga maxamed cali samatar ayaan arrintii u geeyey wuxuu yidhi 3 maalmood sug jawaabaanu ku suxulinaynaaye waan sugay 3 maalmood kadib markaasuu yidhi iska noqo arrintii maarata meesha annaga dhammaystirayna taa waxay ii xigtay bishii noofembar dhammaadkeedii anuu khardum markaa kusoo laabtay oo la yidhi soomaaliya ruushkii way saartay waxaan markaa gadaal ka ogaaday mar dambena inaan wax shuruud ah farriintii aanu geynay ee suudaan noo sheegtay inaan wax allaale wax laga qabtay aanay jirin ay noqday halbacaad lagu lisay soomaaliya iyadu wax allaale wax shuruud caddaana oo heshiis ameerika aanay la gelin inay maarata meeshii ruushkii dabadda u saartay taasuna khasaarihii la ogaa ee ballaadnaa ayuu runtii keen markii dambe soomaaliya haddaba saaxiib la-aan ayay ku soo dhacday wakhtigaasi maraykanka iyo britainba waxa ay mashquul ku ahaayeen wadahadalladii rhodesia oo aad u jilicsanaa labaduba waxay isku dayeen inaanay faquuqin ururka midnimada afrika fikradda ay qabeenna waxay ahayd in khilaafka dhuleed ee dhex yaalla etoobiya iyo soomaaliya loogu dhammeeyo afrikaan ahaan go'aanka afrikana waxa uu ahaa kii la gaadhay xilligii la sameeyey o a u da oo ahaa inaan waxba laga bedelin sohodimaha afrika sidii gumaysigu uu kaga tegay haddaba bishii februari sannadkii 1987-kii ayaa rasmi ahaan soomaaliya u gashay dagaalkii markii hore lagu sheegayey in ay ku jirto jabhadda w s lf kadib markii si xoog ah loo garacay ciidamo soomaalidu ay leedahay oo dhammaa ilaa 8,000 oo ka dagaalamay intoo dhexaysa jigjiga iyo herar ayaa taangiyo ay wadaan ciidamo kuubaan oo dayaarado lagu qaaday oo la dhigay meel ka dambaysa ciidamada soomaalida waxaa kaloo iyagana la howlgeliyay dayuurada miiga oo ay kuubaanku wadaan oo weliba lagu xoojiyey hub cusub oo casri ah oo ruushka uu keenay warka qaarkood waxa ay sheegayaan in ninkii hore madaxda uga ahaa ergada xagga militariga ee ruushka ka fadhiday dalka soomaaliya oo loran jiray isagaa jenaral grigre barslof uu isagu hogaaminayay dagaalka soomaalida lagu soo qaaday madaxweynaha dalka cuba fidel castro mar wax laga weydiiyey
sida iyaga iyo midowga soofiyeedku ay isaga kaashadeen dagaalkaasi ee Soomaalida lagu qaaday ee Ethiopia loogu heliyay waxa uu yidhi. It was the only operation we conducted in full agreement with the Soviets. De común acuerdo los soviéticos. No such cooperation took place. Fidel Castro waxa uu yidhi waxa uu hawlgalkaasi military ee aan wada galay ahaa ka keliya ee annaga oo si buuxda isugu waafaqsan aan wada galay dalkii midowga soofiyeedka loo oran jiray. Ma jirin wax iskaashi oo sidaas oo kala ah oo na dhex maray annaga iyo midowga soofiyeedka oo ka dhacay xataa marka la eego waddamada la yidhaahdo Latin America. Sarkaal Ruusha oo isaguna ka mid ahaa ergadii ka fadhiday magaaladaas ee dalkaasi Ethiopia dhinaca midowga soofiyeedka oo ka warramaya dagaalka sida uu dhacay waxa isna uu yidhi. The Cuban troops in Ethiopia played a very important role. Waxa uu yidhi ciidamada Kuubaanku door aad muhiim u ah ayaa dagaalka ay ka ciyaareen. Itoobiyaanku keligood may samayn kareen maamulka dagaal ee lagu burburiyey ciidamadii Soomaalida muddo sidaasi u kooban, xataa kacanta aanu siinaynay haddii lagu daro markaasi. Annagu military ahaan waxaanu dhexdayada ka fikirnay in aanu qabsano Soomaaliya, laakiin dowladda midooda Soofeeti sax ayay ku ahayd inaanay taano fasaxin, waayo xiriirka aanu la lahayn dalalka sida Maraykanka iyo Britain iyo qaar kale ayaa sii xumaan lahaa. haddaba dhegaystayaal, inkastoo Soomaaliya laga hiilay, haddana xilliyadii dagaalku uu socday waxaa soo baxayay wara sheegeen ciidamada Soomaalida lafahaantoodu aysa suuldaareen. arrintaasi sida wax uga jiraan waxaan wax ka weydiinay General Galal oo ka mid ahaa raggii dagaalka hogaaminayay. Generaalku waxa uu ku jawaabay: su-aashaas waa su-aal important ah, welina Soomaalidu kama sheekaysan. dhibaataa jirtay waxa weeye, horta ninkii Maxamed Siyaada dhihi jiray wuxuu balaayo ku dhigay dadkii uu dagaalka u diray ma aaminayn. wuxuu weligii ka soo horjeeday in dhagaha Soomaaliyeed uu ku dhaco magac wax fiican keenay oo aan isaga magaciisa aan ahayn. nin Soomaali oo hebel la yidhaahdaa guul keenay, oo guulwada Siyaad guulwada hebel lagu lamaaniyo la garab dhigo, arrintaas uu ka dagaalamayay Maxamed Siyaad aad iyo aad buu uga dagaalamay. dadkii uu dirsaday ee uu rabay inuu guusha ku keeno oo himiladii Soomaaliyeed uu rabay uuna rabay runtii uuna rabay ayuu haddana ciladaas soo baxday. ah, ama hebel iyo hebel iyo inta la maqmaqlo dad kaloo lagu garab dhigaahiba ay meesha soo baxaan. marka wax walba uu fashil isagaa fashilinayay. maxaa tusaale ahaan matal aad soo qaadi kartaa adigu matal intii hogaanka xagga dagaalka aad waday aad dagaal ku jirtay, waxyaabihii dhibaatooyinka haya hawsha adii lagu curyaamay maxaa ka mid ahaa? marka meel la aadayo ciidan baa loo qoodeeyaa, la yidhaahdaa intaas oo ciidan intaas oo saas iyo saas iyo saas iyo saas ah meeshaas gelayaa la yidhaahdaa. ciidankii wuu nus reebanayaa, markii la dhaqaabo ayuu nus reebanayaa, dayuuradii wuu reebanayaa, wuxuu reebanayaa madaaficidii wuu reebanayaa. midda kale meesha ka dhacaysay markaad rasaas nooca dalbato ayaa nooc kale lagu keenayaa, markaad shidaal nooca dalbato ayaa nooc kale lagu keenayaa. aadan wax aan kuusii cadeeye, markii aniga iyo qoonkii iga koreeyay markaan isku qabannay dagaalkii saanu la yeelo, aniga waa layga soo waday maalin amin inagoo joogna ayaa meeshii aan ka imid lasoo jabsaday. Maxamed Siyaad baana la joogaa, markaas warsee la yeelayay. aasaas markii naloo sheegay ayaa yidhi war frontigu qoyaal haddii lasoo jabsaday, frontigan southka meeshaan filtu iyo dhinaca nagay lacagiisa oo aan waxba laga qaban ayaa ciidanka war ciidankaas aan dhaqaajino oo aan daf siino oo nagaylaha ka duso oo shashamane hagalo oo harooyinka halkaas oo ardisado lafteeda qatara geliyo. markaasuu inta ifiiriyo waryaa galaal, ma waxaad rabtaa niman Maxamed Siyaad ahayn magaciisa inuu soo baxo? macna halkaas Cabdullaahi Yuusuf baa joogay oo isaguna si gaara u shaqeyno alliye oon alla aha oon ogahay sida weliisa aan dadku ogeyn. ayuu yidhi war ma waxaad rabtaa in magaca Maxamed Siyaad magacaan ahayn inuu soo baxo maanta? markaas ayaa waxa ii yeeray gambaneellihii ii yeeray wixii nala ku samayn jira oo dhan iyo waxay ahaayeen, waxaa yidhi meeshaan dagaalkii baa lagu jiraa, ninkaan hadda waa ninkaad aaminto diratay, ciidanku sidii loo badbaadiyo waqooyi loo qabsan aanu halka ku dhifanno, haddaad asaga diidaysa nin kale aan ku darna. markaas aniga waa isugu kaymid nin hebel la yidhaahdo isugu kaymid alla inaanu been sheegin. intaas ayaan dhegaystayaal maantana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii.